kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin ba ku soo dhawaada barnaamijkeenna beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan radio hargeysa. toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkeenna beeraha waxaa aanu kaga hadli doonaa siidhka ama shinida qofba sida uu yaqaano iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in loo daryeelo oo loo ilaaliyo shinida asalka ee dalagyada kala duwan ee aynu beerano. sida aynu la soconno waxyaabaha ay caalamku ilaashadaan ee muhiimadda koowaad ay siiyaan waxaa ka mid a abuurka ama siidhka, si aanu siidhkoodaasi u dhalan doorsoomin ama aanu u dabar go-in. aad iyo aad ayaa wadamada caalamku u ilaashadaan oo ay u tayeeyaan abuurka amaba siidhka. haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Profeseer Aadan Cabdulaahi Sheekh Muuse ayaa ka hadlaya muhiimadda uu siidhku inoo leeyahay iyo sida loogu baahan yahay dadka beeraleydii inay ugu baraarugaan daryeelkiisa iyo ilaalintiisa, isla markaasina looga digtoonaado abuurka kale ama shinida kale ama siidhka kale ee dibadda inaga soo gelaya ee aan tayadiisu fiicnayn, isla markaana laga yaabo inuu cudurro wato carada iyo cimilada dalkeennana aan ku wanaagsanayn. agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa aada u faahfaahiyay arrintaasi oo ah mid aad iyo aada loogu baahnaa in bulshada beeraleyda lagu wacyigeliyo, isla markaasina waxa uu ka digay dadka siidhka aan la tijaabin ee aan soo marin wasaaradda horumarinta beeraha soo gelinaya suuqa ee suuqa kaga iibinaya dadka beeraleyda. agaasimaha guud oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: runtii horta waa fursad fiican oo tar aan isleeyahay wax weyn bay ka tari doontaa ujeedada ugu weyn ee maanta aynu u socono ee ah inaan helo food security. siidhkuna waa aasaaska food security-ga. runtii workshopkani waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid waxtar weyn u leh qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, taa kulana uu ah ama taageerisna uu ah wasaaradda horumarinta beeraha iyo cid kasta oo ku hawlan horumarinta dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. runtii dee waxa weeyaan aanu munaasabadda waxaan u imadoon inaan idiin furo workshopka, laakiin intaanan ku dhawaaqin furitaanka workshopka waxaan wax yar wax ka tilmaami doonaa muhiimadda uu leeyahay workshopkani. sida aan tilmaamay waxa weeye workshopkani waa aad iyo aad muhiimadiina ugu leeyahay. waanaan uga mahad celinaynaa hay-addii noo soo qaban qaabisay hawsha kasoo shaqeysay iyo presentationka ayna siisay Carola oo madaxii mashruuca ah. aada baan uga mahad celinaynaa. runtii dhowr qodob baan anigu doonayaa inaan xoogaa yar taabto. qodobka ugu horeeya waxa weeyaan importance-ka uu leeyahay maxaan ku lahaa production-ku siir tayala in la helo ama siirka tayada lehi wax soo saarka siduu faa'iido ugu leeyahay. runtii in la helo siir tayaysan ama siir badbaadsan waa muhiimadda koowaad ee dhinaca wax soo saarka. hadday tahay korodhka in la kordhiyo ama la increase gareeyo wax soo saarka waddanka si loo helo food security, iyo in la helo siir tayale ama cunto tayaleh oo badbaadsan. in marka hore la helo siir fayow muhiimad weyn bay leedahay. muhiimaddaasi si guud ahaan waddanka ayay u leedahay oo wax soo saarkiibay ka qayb qaadanaysaa. oo inta badan waxaa dhacda hadduunu siidhku ama cudur qabo ama tayadiisu hoosayso wax soo saarkiina hoos buu dhacaya. marka in la helo siir taya leh waa muhiimadda koowaad ee in la helo wax soo saar fiican. midda kale waxa weeyaan in la helo waxay muhiim u tahay in la helo siir fayow oo ummadda lala wadaagi karo oo beeraleyda la siin karo ayay u tahay muhiimad weyn u tahay. oo haddii ninkii beeraleydii helo siir badbaadsan ama siir caafimaad qaba
وحصل عن شيءنا وحصل سار كيسي وحبو كدري كريا وكرني كريا هادو بيرلي كستاي كرديس وحصل سار كيدنا وحصل سار كوتا كوردا بكرديا سيدو كلا وحى مهمة هاي إن لهلا سيد ريسستان أوله وحاد أكتهين عقبتها هو وين إن هاي استوى حكوا كار روب لانت أو مركا قاركود مركا لقى حد ليو قال لي ذيو هرور كا أو أين تبدن كوا أين وبيرانو ودن كينا waxay badanaa khasaare ku keena roob la'aanta marka in la helo seed drought resistant in la helo waa muhiim wey oo adkaysan kara waxaan ilaahay maraysan qaar kood haruurka inagu aynu doorano ama soorgamka aynu soo doorano beeraleedina way soo xulatay la ilaahay cilmi jaamacay waqtiga dheer lixda bilood ku baxa de iskamay doorana sababay ku doorteen sababaha waxa muhiim waa kowka ah aniga aragtidayda in uu adkaysto roob la'aanta iyo abaarta uu adkaysto mararka qaarkood oo istaajiyada qaarkood markuu marayo uu is yar gaabiyaa dabeedna markuu roobka dambe helo karanta ayuu baxaa u booda marka in la helo seed adkaysi u leh roob la'aanta cudurrada iyo cayayaanka waa muhiim weey waana sabab kordhin karaysa wax soo saarka wadanka marka importance-ka hadii aan inta kaga baxo ama faa'iidada uu leeyahay maxaa seed in la helo la soo saaro seed fayo la soo saaro ama certified seed in la helo waxaan ku dari lahaa xaaladda imiga wadankeenu aynu ku jirno ama current situation-ka of the multiplication of seeds in the country sida ku aad ku arkaysaan meesha marka waxa weey runtii imiga xaaladda aan ku jirnaa waa xaalad iska bilowa xagga marka diyaarinta iyo badinta abuur fayow waxaynu joognaa heer iska bilow ah waxaanan isleeyahay waa heer fiican maanta oo waxay noo joogta masalan hay-addii cilmi baarista oo waxay soo bandhigtay intaasoo faraayati oo ay tijaabiyeen welina ay ku socoto tijaabadii ku socoto oo inooga soo bixi doonto in la helo kuwa ku haboon cimiladeena iyo caradeena iyo situationka roob la'aanteena iyo xaaladaha aynu ku jirna ku haboon inaynu heli doona runtiina siidhar ka badan inta aynu inagu localka ku haysano ayay hayaan sidoo kale wasaaraduna waxay ku hawlantahay waxay leedahay qeyb soma siid oo hay-adda fow ay taakulayn jirtay laakiin hadda waxoogaa yar hakaday laakiin isaguna wax badan soo saaray oo siidhar badan tijaabiyey oo lahaya maanta kuwii localkaha iyo kuwa kale ee dibadda laga keenaba qaar badan oo laysku hallayn karo oo loo qaybin karo beeleydada lahayo xaaladaasaynu marina waa meel fiican oo runtii laga sii wadi karo oo la kordhin karo beeleydana lala wadaagi karo waxaa jira caqabadaha inta badan jira caqabadaha ina haystaa waxaa ka mid a sidaan hore u tilmaanay dee inta badan inaanay beeraleydeenu helin seed fayow ama waxaa loo yidhaahda certified seeds inaanay helin si ay yacni u kordhiyaan wax soo saarkooda ama ay u helaan cunto ku filan ay u helaan inaanay helin siidhad wixii laga rabay oo dhan leh inaanay helin weliba imaga waxaa luntay berigii hore beeraleyda waxay samayn jirtay waxay selecti garayn jirtay haruurkaoo kale haddaan tusaale usoo qaato midba midka uu ka qurux badan yahay oo haddii suuqa ha la geeya la yidhaahdo uu ka muuqan karayo ee uu ka fayoobi badan yahay ee uu ka cadcad yahay ee magaranaysa ayay dooran jireen oy meel ku ilaalin jireen kaasay beeri jireen imiga waxaad moodaa inay taas meesha ka baxday oo beeraleydeenii anay diyaarba u ahayn inay hawshaa galaan waana runtii waa caqabad iyaduna in beeraleydeenii ay ignoor gareeyaan wixii ay traditionka u lahaayeen oy ku kalena aanay weli qaadanin runtii waa caqabad caqabadaha waxaa kaloo ka mid a roobka roobkan maxaan ku dhahdaa distributionkiisu aanu fiicnayne mararka qaarkoodna roobab laxaadlahoo dhulkii dhibaataynaya ay da-ayaan ama waxba laga qodan kari waayo oo beeraleydi waxba qodan kari weydo ayaa imarayaan mararka qaarkoodna gaab weyn baa dhacayo in badan buu roobkii ka maqnaanayaa taasina waxay keentay in wax soo saarkii iyo hoos uu dhaco waa caqabad iyaduna runtii ina haysan waxaa kaloo jira dulimo dheeraad ah oo iyaguna beryahan dambe soo baxay oo caqabad ku ah wax soo saarkii marka iyaguna waa caqabad kale iyaguna ayna haysata waxa weeyaan waxaa lagaga bixi karaa haddaba waxaan isleeyahay dhowr arrimood inaynu xoogga saarno runtii arrintanina waa ka mid inaynu maxaan kula improve garayno sida halkaa laynoogu soo bandhigay local varieties-keena dadkana intooda badan ay beertaan
in la improve gareeyo oo la waxaan ku raadada seed fiyo sidii loo soo saari lahaa la helo waxa aan kaga bixi karno in la ilaaliyo waxaan ku raadada tayada seedka aynu isticmaalayno intayadiisa la ilaaliyana waa iyaduna wax kale aynu kaga bixi karno ugu dambeyntii waxaan oran lahaa waxa inoo muhiim ah halka aan tilmaamay bilowga aynu joogno haday tahay hay'adeena cilmi baarista beeraha iyo wasaaradda beerahaba ay ku hawlan yihiin iyo cid kale oo cid kasta oo magaran sahayadaha localka iyo kuwa internationalka iyo UN kuba ay ku hawlan yihiin in la dhiirigeliyo maxaan ku raahdaa in la badiyo wixii abuur fayo aynu haysano oo seed multiplication centers la sameeyo riijinada ugu waaweyn ee gobol wadanku ka kooban yahayna at least la waxaan ka fikirayna wasaarad ahaan inaannu gobolada ka sameyno seed centers. Waxa kale oo aynu haysanaa seed banks meelaha aynu ka sameyno sida imaga halkan laga sheegay laga soo qaaday Galooley ama Gabiley laga soo qaaday beer baa kamid a meelo kalena waan ku fikiraynaa inaan ka sameyno seed banks. Marka hay-adaha nagala shaqeeyana aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintaana waxaan oran lahaa inaynu sidaynu abuurka fayo ee hadda aynu helay ee heerka bilowga jooga oo ay abuurro fara badani ka mid yihiin oo kuwa halkan lagu sheegay hadhuurka iyo galleyda oo unaan ahayn oo digirihii ku jiraan oo maxaan ku idhahday ku jiraan khudradihii iyo noocyada kala duwan ee cuntada ay ku jiraan inaynu iska kaashanno oo ka wada shaqeyno sidii aynu u badin lahayn abuurada fayow ee aynu helay ama kuwa la tijaabiyey ee imiga hay-adda cilmi baaristu ay soo saarto badintoodu muhiim bay noo tahay. Marka waxaan kusoo ururin lahaa un arrinta inoogu muhiimsani waxa weeye in aynu seed multiplication centeriskaasi aynu establish garayno oo aynu improve garayno sidii aynu u badin lahayd dabeedna aynu beeraleydeenna ula wadaagi lahayn seed fayow oo ay wax kusoo kordhin karaan wax soo saarkooda. Waa iska badan yahay caqabado badan baa jira oo dee waxaan la yidhaahdo ganacsiga xorta ah wuxuu keenay in la kontrooli kari waayo siidharka iyo waxyaalaha wadanka iska soo gelaya. Marka taasina kolley siyaasadaha imga wasaaraduna ay ku hawlantahay way qaarkoodna ay dhammaysay way ka mid tahay oo seed policy ama seed lawgii waa la dhammeeyey. Marka in la kontaroolo oo hadda kadib ay yaraato dhibaatooyinka noocaasina waan rajeynayaa. aad iyo aad baad u mahadsan dhammaantiin ciddii kasoo qayb gashay. waxaanaan idiin rajaynayaa in aad qof kasta contributionkiisa uu ku dari doono una ka soo bixi doono wax weyn oo beeraleydeenna iyo dalka iyo qarankaba anfaca. mahadsanid. kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha toddobaadkana barnaamijkeenii beeraha. intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. tan iyo kulankeena dambe waa daawud xuseen xiiray iyo maxamed amiin cabdiqani xuseen oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.